kulanti <laughs> wacan wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka ku soo dhowaada barnaamijkeennii raadka wararka oo aad hadahaanoo kale si toosa uga daawataankf t qodobadaad maanta ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa ka mid ah xeer ilaalinta guud ee somalilan oo war ka soo saartay xadhiggii xildhibaan maxamed abiib taiwan iyo dowladda hoose ee hargeysa ayaa kala saxeexday dhismaha waddada madaarka taasi oo loogu magac daray taiwan golaha wakiilada somalilan ayaa maanta cod aqlabiyad ah ku diiday waraaqdii ay usoo gudbisay xeer ilaalinta somalilan taasi oo ay ku dalbanaysay in maamuuska xayuubin lagu sameeyo xildhibaan maxamed abiibe dowladda taiwan ayaa ku dhawaaqday in ay dhimi doonto cashuurta laga qaado dadka safarka ah qodobadaasi oo faahfaasan ayaa idun daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena raadka wararka ee maanta erlaalnta guud smlanawarkasooartayiaxildhibaan maxamed abiib kaasi oo shalay lagu xihay magaalada hargeysaha xeer ilaalinta guud ee somalilan ayaa war kasoo saartay xadhigga xildhibaan maxamed abiib yuusuf war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ayaa waxaa uu u dhignaa sidan xildhibaan maxamed abiib waxaa lagu xidhay madaarka hargeyse labadii bisha sagaalaad laba kun afar iyo labaatan abbaaraa koob iyo tobankii iyo badhkii subaxnimo isago oo safar kaga yimi magaalada dubay iyado oona lala xidhiidhinayo dembiye culus oo uu faraha kula jiray eexafiiska eh xeer ilaalinta guud oo gudanaya waajibaadkiisa ku xusan qodobka sagaal iyo e afartanaad farqaddiisa afraad ee dastuurka iyo qodobka shan iyo tobnaad farqaddiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada waxa uu qoraal ogaysiis ah u gudbiyey golaha wakiillada kuna faahfaahiyey dembiyada loo haysta in uu faraha kula jiro iyo tallaabada sharci ee laga qaadayo iyadoo qoraalkaasina laga hor akhriyey golaha wakiillada fadhigii u dambeeyey ee saaka balse golaha wakiilladu waxa ay go'aan ka soo saareen warqaddii xeer ilaalintu u soo gudbisay afar iyo tobankii bisha toddobaad laba kun afar iyo labaatan ee ay kaga delbanaayeen in dhawrsanaanta lagaga xayuubiyo xildhibaankaasi wakhtigaasi oo aanu xidhnayn xildhibaanku qoraalkaasi oo markii uu taagnaa aanu goluhu ka gudan waajibaadkiisii dastuuriga ahaa muddo laba bilood ku dhow oo haatanna laga gudbay xaaladaasi iyo qodobada sharci ee la xidhiidhaa sidaasi darteed waxaa weli taagan xaaladda dembi ee aannu ku wargelinay golaha wakiillada waxaana loo habraaci doonaa sida ay dhigayaan qodobada sagaal iyo afartanaad farqaddiisa afraad qodobka sagaal iyo toddobaatanaad farkaddiisa koowaad ee dastuurka iyo qodobka shan-iyo tobnaad farkadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada golaha wakiilada somalilan ayaa iyaguna laalay warqadii ay usoo gudbisay xeer ilaalinta somalilan taasi oo ay xeer ilaalintu ku dalbanaysay in maamuuska xayuubin lagu sameeyo xildhibaan maxamed abiib si loogu qaado dacwad markaasi lagu soo ogay golaha wakiilada somalilan ayaa maanta cod aklabiyad ah ku diiday warqad ay xeer ilaalintu usoo gudbisay golaha wakiilada somalilan intaasi oo wujeedkeedu ahaa in xasaanadda laga qaado xildhibaan maxamed abiib yuusuf jaamaca in toddobiyi iyo konton mudane oo saaka ka soo xaadiray golahaasi ayaa ay koob iyo konton ka mid ahy cod aklabiyad ah ku diideen in xasaanadda laga qaado xildhibaan maxamed abiib saddex ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada somalilan ayaa iyagu oggolaaday in xasaanadda laga qaado xildhibaankaasi ee halka laba ka mid ahna ay diideen guddoomiyaha golaha ayaan isagu codayn sidaasina waxa ay ku noqotay warqaddaasi mid ay laalaan golaha wakiiladu warqad labaad oo ay xeel ilaalinta guud ee somalilan u soo gudbisay golaha oo ku saabsanay dembiyada eedaynta xildhibaan maxamed abiib e ayaa golaha ka dhex dhalisay muran ka dib markii golahu ku murmeen in maanta loo codeeyyo in beri loo dhigo xildhibaanada qaar ka mid ah ayaa golaha gacanka hadal ku dhex maray e sidaasina waxaa lagu soo xidhay fadhigii maanta ee golahaasi taiwan iyo dowlada hoose ee caasimadda hargeysa ayaa maanta kala saxeexday mashruuca dhismaha waddada erbort-ka taasi oo ay dalka taiwan maalgelineyso boqolkiiba toddobaatan ka mid ah dhismaha waddadaasi waxaa maanta magaalada hargeysa gaar ahaanna wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ka dhacday heshiis iskaasho ay wadagaleen dowlada hoose ee hargeysa iyo dowladda taiwan kuwaasi <imit> oo maanta kala seexday heshiis iskaasho oo lagu dhisaya wadada ee ribootka hargeysa taasoo loogu magacdaray taiwan rod waxaana madasha lagu kala seexeynaya heshiiskani kasoo qeybgalay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka raabi cabdi maxamed maayirka caasimadda hargeysa safiirka dalka taiwan ugu horeynta wax halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda hargeysa cabdikariin axmed mooge waxaanu yidhi waxaan ku faraxsanahay inaanu saaka u joogno saxiixitaanka mashruuca dhismaha wadada taywan oo ay naga caawinaysa dowladda taiwan oo ka bilaabmaya ka soo bilaabmaysa cigaal international airport kuna eg dugsiga maxamuud axmed cali jidkaasoo dhararkiisu dhan yahay laba kilomiter jidkanoo ujeedada aynu ka leenahay uu yahay inuu kor u qaado bilicda caasimadda sidoo kalena aynu doonayna inuu wanaajiyo nolosha dadka fudeedyo isu socodka dadka martida adduunka inooga imaneysana markay airborrka ka soo degaan aanu jecel lahayna arkaan jid wanaagsan oo qurux badan oo soo gaadhsiinaya magaalada dhismaha jidkani waa fayskii koowaad ee wadada wadadu intaa way ka dheer tahay laakiin iminka waa inta uu ku saabsan yahay heshiiskan la saaaxayaa waxaan sidoo kale mashruucani uu sumadu yahay xidhiirhka qotada dheer ee ka dhexeeya wadanka taiwan iyo somaliland waxaanan anigoo ku hadlaya magaca ashacbi weynaha hargeysa iyo ka golaha deegaanka iyo kuwa ol shaqaalaha dowladda hooseba ka mahadnaqayaa in dowladda taiwan ay oay nala qabanayso mashruucan faa'iidada weyne nooleh waxaan rajaynayaa in wadanka taywan uu inoo sii wado waxa uu inala qabanayo waxaynu uga mahadnaqaynaa wixii hore ee somaliland ay la qabteen waxaynu soo dhaweyneynaa mashruucan ay la qabanayaan dowladda hoose hargeysa waxaanu insha allah ilaahay idinkii ku dadaali doonaa inaanu u qabano mashruucan sidii aanu heshiiska ku wada saxeixno waxaann rajayneynaa in wadadan noqoto sumad ay sumad unoqoto xidrhiirka ka dhexeeya labada wadan ee somalilan iyo taiwan wadadan taiwan road baanu u bixinay waxaana si sharciga waafaqsan ansixiyey golaha deegaanka waxaanaanu ugu sumadnay magacaa inaanu dadka reer somalilan adduunka gaadhsiino in dadka reer somaliland wax yar iyo wax weynba wixii lala qabto inay yihiin ummad abaal celisa markaa in magaca ciddii waxay nala qabatay ugu horreysay dnu nahay caasimadda magacooda meel ku ku sumadno muhiim bay noqotay markaa waddada ay nala qabanayaanno magacaasay qaadan doontaa geesta kale sugan waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dalka taiwan i ha the pleasure today to join mnster and the Mayor Abdekalin in announcing the construction of the Taiwan Road. Today is the occasion of announce it and also to sign the implementing arrangement. This project aims to refurbish the road linking the EGAR International Airport and the downtown Hageza. The government of Taiwan is proud to co-sponsor the phase one construction with an aim to improve the well-being of the people in hagesa and enhance the bilateral relations between taiwan and somaliland. in cooperation with hagesa municipality, the taiwanese government will fund a fixed amount of 1.85 million us dollars. Approximately 70 percent of the total expenses, as agreed, Hageza Municipality will cover the rest. This shows our partnership. I recall three years ago, Mayor came to our office and just raised the idea, the concept of building the Taiwan Road. After three years of the craft, we are very happy that today we can try to materialize our dreams. I also must thank the Minister of Transportation, Transport and Roads Development for its support, and Hageza City Council for renaming the airport road to Taiwan Road. This project Exemplifies how the trilateral cooperation between central government of Somaliland, the Hargeisa Municipality, and the Taiwan can achieve. Furthermore, it embodies the friendship and partnership between our two nations. Two important ships under the, the relationship between Taiwan and Somaliland. National Gateway, the Taiwan Road, is to be designed and built by the Hageisa Municipality, with drainages and the sidewalks built to ensure the pressure of the road user. That's the vision that we are shared. And in, this, in other words, once completed, Taiwan Road is going to be owned by the people of Somaliland. Embodying the core values of people-centered Taiwan model. In this regard, I am assured by the Hageza Municipality of transparency and high quality of the construction. I look forward to the groundbreaking ceremony and don't cannot wait to drive it after it completed. In this regard, let's hail, hambalio, hambalio. ugu dambeyntina waxaa hadalka soo xidhay wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka raabi cabdi maxamede airuportku waa wajahadii wadanka weey waa meeshii laga <laughs> soo gelaeyay wadanka w waxanu ku yaallaa caasimadii dalka marka wado fiican markuu qofku soo maro yanmagaaladu waay ula muuqaneysaamagaalo aada u qurux badan marka waa muraayadii wey marka wax badan ayuu runtii ka bedeli doonaa

kanina waa qeyb ka mida un wadashaqeyntii iyo iskaashigii labada wadan ee taiwan iyo jamhuuriyadda somalilan waxaana rajeynaynaa oanigoo ku hadlay magaca xukuumadda dhexe ee jamhuuriyadda somalilan in iskaashiga iyo waxwadaqabsiga labada dal uu halkaa kasii socdo uuna sii wanaagsanaado waxbadanna aan wadan qaban doonno insha lla waxaanumahadnaqayaa safiirka ambasadr alan meyrka iyo safiirka dr maxamed akawiden ayaa udhawaaqay inuu cashuurta kadhimi doonodadkaarkaheedakaasi dalka swidhen ayaa ku dhawaaqay in uu dhimi doono cashuurta laga <laughs> qaado dadka safarka ah ee dalkaasi swidhen ayaa sheegtay in ay bartamaha sanadkani soo socdo meesha ka saareysa cashuurta ay ku soo rogtay tigidhada diyaaradaha taasi oo looga gol leeyahay in la dhimo qiimaha tigidhada korna loogu qaado adeegyada la heli karo sida ay sheegtay dawladda dalkaasi ee cashuurdhimistani ayaa ahayd mid ay dowladda dhexe ee dalkaasi soo bandhigtay sannadkii labadii kun iyo siddeed iyo tobankii xildhibaan linda oo ay shir jaraa'id wada qabteen ra'yisal wasaaraha dalkaasi iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa sheegtay in ay tani horseedi doonto hoosu dhac ku yimaadda nqiimaha dadka safraaya iyado oona sheegtay in ay kor u qaadayso tartanka shirkadaha diyaaradaha ee dalkaasi ka shaqeeya